وعنو ونعكسن دا ودا ميل والبوا جوتيد كسو دوو قيب تحكتاي معلومات كا كساب سن فديحوين كي هاي قد سردون كي موساد واشيكا دو حيسا بادان او دنعي بادان تابانيسا وحانا مر والبا كلاو دا يقدونا معلومات كي اقودن بيه كساب سن شيكا دان قيبي هورانا وحان كسو اوغان معلومات كا كساب سن ورياها هاي قد سردون كي مصر كاترسنا اي اوكالا دبقا دي اسرائيل اي مصر هالكاس او اي نو جوكتي مركي لدونو يو ان او جوابتي جمال عبد الناصر وكعلي ريز الوزاري حلقاسي اي يهودا قيب تافرادنا وحي كوب الله بانيسا إبراهيم عزاد أيا ديب وغولا بتمقالة قاهرة دالك مصر ساقة وصومر قبرس يا بيرود كدبنا وحاو لكل من مدحا هي أدحق رورنت الدولة مصر حلقاسي محمد عبد القادر حاتمي ساقة أغوار رميدمان وربحنا ذي سفر كيس الحريري وحانا أوكسي وربحن تي أول رميستران إيا معلومات كيو هايي سيدا قاب كيو أوكوتغي قاب كيو لوسو دوية شخصيات كيو لكل مي وحانا يكوضا هدلين حقستاو سفر كيسا كسابثن كدبنا مسؤول كي حق رورنت وحاو كدل بدأ إبراهيم عزاد إنو سنوح وربحنا أو سنقفنا أو سنوشيغن سيدو كلان أو ديار قروبو سفر أو ديب أغول لابان إيا إسرائيل سؤور هز الوزارة يهود أغوغي جواب دا مدحوينا حلقا سيدالك مصر جمال عبد الناصر يارك تيدي سكولان كأو دل بدأ بين غوريون بل سارين تيه دعدا يا وحي أحايد إن قبر كي أما وربحين تي سحافة دا لو قد بيه وحانا أو قعانتا أو غالي لباوريه أو لبنانيسا أو عانها أو لكو كلمك عابجر سعيد فريحة يا سالم الفوزي sidoo kale warkii waxa uu gaaray safaaradda Mareykanka ee magaalada Qaahira waxaana gaarsiiyay labadaasi wariye arinta ayaa waxa dhacday in saxaafadda Lubnaan ay baahiso waxaana ay qoreen in Ibrahim Cizaad oo wariye masari ah booqasho uu ku tagay Israa'iil lana kulmay mas'uuliyiin ka tirsan cadawga Yahuuda waxaana arintaasi ay dhalisay buuq siyaasadeed aad u weyn iyo guux dadweyne kaasi oo looga soo horjeeday talaabada Masar iyo madaxweyne Jamal Cabdi Nasir ay kula kulmeen cadawga xilli shacabkii carabta si weyn ay uga kaceen sidoo kalena dowladihii xulafada la ahaa Masar ay arintaasi wax badan iska weydiiyeen maadaama aysan ka warqabin markii warbixintii booqashada Ibrahim Cizaa saxaafadii ay ogaatay sidoo kale la shaaciyay ayaa waxa dhacday in Masar iyo madaxweyne Jamal Cabdi Nasir lagu qaco iyadoo laga cariisnaa xiriirka dawladooda ay la sameeyneysay gumeystaha Yahuuda ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta kadib waxa dhacday in tafatirihii wargeyska Rus Al Yusuf kaasi oo ka shaqeynaya Ibrahim Cizaa oo lagu magacaabo jiray Ihsaan Cabdul Qudus inuu wargeyska cadadkiisa 1409 oo soo baxay taariikhda 28 May sanadkii 1906 uu ku qoray sidan Ibrahim Cizaad wuxuu aaday Israa'iil si uu halkaas warbixin ugu soo diyaariyo isaga oo gudanaya waajibkiisa saxiifnimo mana jirto hawl kale oo halkaas uu aaday Israa'iil wuxuu ku galay baasaboor Brazilian ah wuxuuna ku guuleystay in uu qiyaano Israa'iil hoggaankooda iyo sirdoonkoodaba damaan hadalladaasi uu sheegay Ishaan Cabdul Qudus oo wargeyska uu ku qoray mid sax ah ma aysan ahayn kadibna dhacdadaasi Ibrahim Cizaad uma uusan laaban Israa'iil sabab la xiriirta buuqii dhacay aaweed iyo carabtii dhexdooda inay isfashilayaan xilli muusaadka Yahuudda iyo sirdoonkoodaba arintaasi ay ka hurdeen una maleynayeen in Ibrahim Cizaad uusan wariye dhaafsiisanayn Ibrahim Cizaad oo arintaasi ka hadlayay ka hor inta uusan geeriyoon ayaa yiri sidan sanadkii 1983 marka hore waxaa sax ahayd in madaxweyne Jamal Cabdi Nasir uusan arrimaha gaarka xitaa la wadaagi jirin wasiiradiisa sabab la xiriirta in uusan qaarkood ku kalsoonayn markastaana wuxuu jeclaa in arrimihiisa ay sir ahaadaan marka labaad waxaa xaqiiqooyin ah in Jamal Cabdi Nasir uu xiriir la sameeyay ra'iisul wasaaraha Yahuuda ee waqtigaas Ben Gurion sidoo kalena wuxuu xiriir la lahaa ra'iisul wasaarihii bedelay ee Muuse Shaared waxaana intaasii u sii dheeraa inuu xiriir la lahaa qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka Yahuuda gaar ahaan kadib kacdoonkii 23kii Juulay sanadkii 1902 xiriiradaasi badankooda waxay ku dhici jireen dhanka dambaalo fariimo ah oo la isu diray taasi oo la isku marsiin jiray caasimadaha Yurub waxaana Jamal Cabdi Nasir dhanka dambaalada iyo hawshaasi u qaabilsanaa Xasan Sabri ninka lagu magacaabo midda saddexaad anigu waxaa si shaqsi ah la igu kalifay inaan xiriir la sameeyo Israa'iil waxaana amarkaasi bixiyay madaxweyne Jamal Cabdi Nasir isagoo ii soo marsiiyay dhanka Saalax Nasir oo waqtigaasi ahaa madaxii sirdoonka ee Masar
كدب كولن كي إسرائيليين توحا إيفو دو دي قار كميدا صاحيبا عن مرايكن كولها كواس أو متصور تقال أحكاد لغي سيان أولاكو المرئيس الوزاريه إسرائيل إي وقتغا سي وسير كي سأر ما هدي بدا وحانا قرشاهاني أو أهامد بساس نما حل سردون كودا أيسان أرنتاسي وحبك لسعون بل سوحا إي صور تغشا إنان مالين عاد إي وصور دوويان كرون كديارة دهي مغالة ده تل أفيف qorshihii aan u tagay Tel Aviv iyo Qudusna waxa uu ahaa si aan xog ugu keenin lahaa qaar ka mid ah shakhsiyaadka gacan yariyasha u ahaa ra'iisul wasaaraha Yahuuda xilligaasi waxaana ka mid ahaa Teddy Kollek iyo Ishaaq Nafoon oo gadaal dambe ka noqday madaxweynihii Yahuuda waxaana waqtigaas xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsanaa dhanka arrimaha carabta sidoo kale wuxuu qorshaha u ahaa inaan macluumaad qarsoon aan ka soo gudbiyo ninka lagu magacaabo Musa Shaared oo waqtigaas ahaa wasiirka difaaca Yahuuda markii dambana noqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil qorshaheena wuxuu u socday si heersana ah waxaana kaliya Eden kulan kale oo la doonayay in aan dib aan ugu laabtay Israa'iil si aan u soo dhameystiro howl qabiye iga ahayd oo halkaas aan ka qabtay muddadii 12 maalmood ee aan ku sugnaa hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen kadib markii warbaahinta ay shaacisay xog ku saabsan safarkayga Israa'iil waxaana markii dambe aan ogaanay in xogtaasi uu shaaciyay mid ka mid ah saxafiyiinta aadka uga agdhowa madaxweyne Jamal Cabdi Nasir arintaas oo aad uga caraysiisay madaxweynaha sonada dajisay in safarkayga labaad ee Tel Aviv laha kiya lana joojiyo shakhsiyaadka u bartilmaameedka ka dhigtay madaxweyne Jamal Cabdi Nasir waxay ahaayeen shakhsiyaad markii dambe siyaasadda Israa'iil miisaan culus ku yeeshay hadii uu sanin carab ah warkaasi gabi ahaanba uu san faafin lahayna maalin cad ayaan Israa'iil kala diri lahayn ayuu yiri hadalka wariyaha wuxuu muujinayaa sida sardoonka Masar waqtigaas uu feejignaa iyo habsanaantii ka muuqatay Muusaad oo gabi ahaanba ku fashilmay inay wax og ay ka helaan Ibrahim Cizaad oo waqtigaas muqaabaraadka Masar ka tirsanaa balse magac suxufi ah watay una suurta gashay inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Yahuuda David Ben Gurion markaana aan eegna fadeexadii saddexaad jaajuuskii Lotis iyo mashruucii sawaariiqda kadib dagaalkii Suweys ee dhacay sanadkii 1956 Masar waxay dagaalkaasi ka soo faraxalatay iyada oo xoogan oona ka guuleysatay dawladihii gaashaanbuurta cadawga ku ahaa ee ay ka mid ahaayeen Israa'iil, Ingiriiska, Faransiiska kuwaas oo u arkay kanaalka Suweys ee Masar uu ku yaalo muhiimkana uu ahaa isu socodka ganacsiga ee adduunka Jamal Cabdi Nasir waqtigaasi wuxuu ahaa madaxweyne dhalinyaro ah oo kaliya ku jira da'da 40-aadka sidaas oo ay tahayna wuxuu muddo yar ku guuleystay inuu Masar uu ka dhigo dawlad awood xoogan sidoo kalena Yahuuda, Faransiiska iyo Israa'iil oo jab xoogan uu u gaarsiiyo ha ahaato mid military ama mid siyaasadeedba haddaba kadib guulihii uu gaaray dagaalkaasi marka laga yimaado Jamal Cabdi Nasir ayaa xilligaana qorshaha waxa uu ku darsaday oo uu bilaabay inuu Masar u sameeyo gantaalo sawaariiqa kuwaas oo lagu xoojinayo awoodda Masar iyo in Masar laga dhigo mid ka mid ah dawladaha ugu horumarsan militariga caalamka sidoo kale Jamal Cabdi Nasir waxa uu ehtimaam weyn u siin jiray dhanka teknoolojiyada iyo sidoo kale in la soo saaro aqoonyahanno wax ku ool ah kuwaas oo Masar dhaqaajin kara waxaana uu dhihi jiray oraahdiisa caanka ahayd mas'alada ma ahan kaliya in aan ku guuleysano sameynta sawaariiqda iyo diyaaradaha waxaa ka muhiimsan arintaasi waxa ay tahay dhanka teknoolojiyada mustaqbalkana waxaa qasab nagu ah inaan masaarida u suurtagelino inay bartaan teknoolojiyadaasi kuna takhasusaan arintaas ayaana xaqiiqda ka muhiimsan sameynta iyo soo saarista sawaariiqda iyo diyaaradaha sida hadalkiisa laga dheehan karayna halkii aad iibsan lahayd gantaal ama diyaarad waxaa muhiimsan in aad haysato aqoonyahanno cilmigaasi ku takhasusay waayo hadhow toole isaga ayaa kuu suurtagelin karaya qofka bartay inuu si fudud uu kuugu sameeyo wax walba oo aad doonto sidaasi awgeed Jamal Cabdi Nasir wuxuu muhiim u arkay inuu asalka uu soo iibsaday halkii faraca uu iibsan lahaa taasi oo ka dhigan in Masar ay yeelato aqoonyahannadii hubka sameyn lahayd halkii Masar ay hubka ay soo iibsan lahayd sanadkii 1957 Masar waxay lahayd warshado xadidan kuwaas oo sameeyay qaar ka mid ah sanadihii militariga sidaasi awgeed Jamal Cabdi Nasir wuxuu garowsaday in uu warshadahaasi yaryar uu beddelo kuwo waaweyn hase yeeshee sameynta agabka military ee waaweyn sida diyaaradaha, taangiyada, sawaariiqda iyo waxyaabaha la midka ah waxay u baahan yihiin maalgelin culus oo qarash badan ayaa la iska rabaa iyo dad hawshaasi khibrad iyo aqoon u leh intaasina
وحاسي دير إن مشروع عاسي وهذا متسير أه أوقاسون إسلامر كان إسان أغان كرين دولده عاد أغادا سي إسان أولاسعون هبك آسامي ساتي يأود دادا ملتري حدبا سي مشروع عن اللو هرقليو أو صورتقال أي أنقو تسامين تديارة ده يغن تالده مصر وحي كاشاتي دولدي مصر نين لغو مغعاوي والفي غان قبليز غاسي أو هانجري غعان يريه يننكي غعان تميدكو أها ليبرون أو أها ننكي آساسي مشروع سواريق ده جرمالكا ونسمي دولد جرمالكا عدوغاada cadawgiisa waa saaxiibkaaga waa taatika iyo qaacida mar walba shaqeysa hadaba maadaama jarmalka iyo yahuuda cadawtooyo qoto dheer ay ka dhaxeeyseen wuxuu jamaal abdinaasir aqoonyahankii reer jarmal uu arkay fursad muhiim u ahay dalkiisa sidaas daraadeed ayuuna mashruucidiisa ugu tiirsanaadeen si ay uga caawiyaan sameysashada hub iyaga u gaara iyo in sidoo kale qibradooda ay ku biiriyaan aqoonyahanada masaarida muddadaas ee masar sameysa hubka sidoo kalena waxay taaka taaka ula socdeen daqdaqaaqa cadawgooda yahuuda iyo howlaha ay dhankooda ku sameysanayeen gantaalada halka ay noo joogta qaybtan oo macluumaad kooban aad ku ogaateen qaybtan qayb dhigteen tan ku kulmi doona nabadgelyo.